Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Afifa Warsame. Runtii boqolkiiba boqol waan idin mahad celinayaa doorashada aad doorateen inaad kanaalkayga rukumataan. Waxaanan aaminsanahay inuu yahay doorashada ugu wanaagsaneed ee aad sameyseen. Gacmo furan kusoo dhawaada, adinka mahadsan. isku day inaad si share gareysaan si asxaabteena kale uu gaaro. Maantay mowduucayga wuxuu ku saabsan waxa la yiraahdo dib u dhigashada. Waxa jira laba waxyaabo oo la kala yiraahdo dib u dhigasho iyo wehsi. Wehsiga horta waa inuu qofku rabin inuu wax qabto oo far u taagto. Mararka qaar marka qofku daalan yahay ama marka qofku niyad jabsan ama stress hayo waa uu wehsadaa, laakiin waxaa jira dad sidooda iskaga wehsada. Wehsi waxay qabaan daba dheeraada. Marka wehsigaas dabada dheeraada kama hadlayna xagga iska dhig. Waxa maanta aan ka hadlaynaa waxay tahay dib u dhigashada. Dib u dhigashadu waa in qofku maanta uu dib u dhigto wax uu qaban lahaa oo ku fikiro biri ayaad qabanaysaa oo laga yaabo biridii haddana inuu sii raado biri dambe ayaad qabanaysaa. Marka dib u dhigashada maxaa sababa? Dib u dhigashadu maxay nagu sababi kartaa iyo sidee aga gudbi karnaa ayuu muuqaalkeenan ku saabsan yahay. Marka dib u dhigashada waxyaabaha sababa lambar 1 waxaa kamid ah qofku inuusan aqoon hawshan sida loo bilaabo. Haddaadan aqoon hawshan xagaad ka bilowdaa iyo qaabkeed u bilowdaa, haddaadan aqoon inaad tiraahdo biri ayaad qabanaysaa waaragto waa kugu kalifmaysaa. Lambar 2 waxaa sidoo kale jirta qofkan inuu filasho xun hawshan ka haysto. Isdhahay hawshan kuma guuleysan doontid, shaqadaani way adag tahay, dadaal badan u baahan tahay, awooddaasna ma lihid inuu qofkan isdhahay oo filashada shaqadaani ay qofkan ay ku yar tahay. Waa lambar 2. Lambar 3 qofka inuu daalan yahay ama stress ama walwalac kala hayo waxay ku sababi kartaa inuu shaqada dib u dhigto. Sidoo kale lambar 4 in waxyaabo qofka ay jeediyeen oo inta dad u imaadana soo rabo shaqada inuu qof telefoon u soo dhaco waxyaabahaas inay jeediyeen ayadana sidoo kale way ku keeni kartaa inuu qofkan dib u dhigto. Sidoo kale haddii shaqada mar fog laga rabo oo waqti dhow aan laga rabin inuu inta waqtiga dib u dhigasho sameeyo ayadana way ku kalifi kartaa. Marka dib u dhigashada maxay nagu sababtaa anaga marka aan wax u dib u dhigano waxa laga yaabaa mararka qaar shaqadan laga rabo inaanan qaban oo waqtigeedii aan gabno. Sidoo kale mararka qaar waxa laga yaabaa stress inuu nagu dhaco inta ka walwalayna hadda qabta hadda bobsi in anaga isku buuq nagu dhaco. Taasina waxay sababaysaa anaga horumarkeen inuu hoos u dhaco, sumcadeena hoos u dhaco sababtoo ah shaqana ka rabay ayaan gabnay. Marka muhiimadu waxay tahay qaabkee uga gudbi karnaa waxaan la yiraahdo dib u dhigashada. Waxaa jirta qaacido uu soo saaray nin la yiraahdo Paris Steele. Paris Steele wuxuu qaacidada u soo saaray si uu noo fahansiiyo waxa loo yaqaano dib u dhigashada ama procrastination-ka. Wuxuu leeyahay qaacido wuxuu soo qaatay motivation ku saabsan. Motivation waxa uu leeyahay oo yiri expectancy-ga oo lagu dhufto value oo loo qaybshay impulsiveness oo lagu dhuftay delay. Marka haddaan xabad bal u qeexno motivation-ku waa rabitaanka inaad hawshan qabato. Motivation-ku waxay mar walba cagsi ku tahay procrastination-ka. Mar walba oo motivation-kaagu siyaadsan yahay waa mar walba oo wehsida dib u dhigashadaadu ay yar tahay. Marka motivation qaacidadiisa aan la siiyay muhiimadeenu waxay tahay in motivation-keena kor u qaadno si dib u dhigashada aan aga tagno. Expectancy waxa laga wadaa inta aad filanayso shaqadan inaad ku guuleysan karto iyo sidoo kale natiijada aad ka filanayso shaqadan. Sidoo kale waxa la yiraahdaa value, shaqadan inta aad ku raaxaysan karto iyo natiijada shaqadan ka soo baxda inta ayadan aad ku raaxaysan karto. Impulsiveness waxa la yiraahdaa u janjeerida adiga aad u janjeerto ama aad u nugushahay jeeditaanka dadka kale jeeditaanka ay kugu sameynayaan. Sidoo kale delay waxa la yiraahdaa waqtiga shaqadani lagaga baahan yahay ama sidoo kale natiijada shaqadan waqtiga ay soo baxaysa inta uu leeyahay. Mar walba oo waqtigaas u dheer yahay mar walba oo motivation-kaaga uu yar yahay. Mar walba sidoo kale jeedintaadu badan tahay mar walba motivation-kaaga uu yar yahay. Marka sidee aga gudbi karnaa procrastination-ka ama dib u dhigashada anagoo isticmaalayna qaacidadan. Marka aan rabno in motivation-keena aan kor u qaadno waa inaan kor u qaadno expectancy-ga iyo value-ga. Sababtoo ah expectancy iyo value sida qaacidada ku aragto waxay direct proportional leeyihiin motivation-ka. Oo mar walba aan kor u qaadno expectancy-ga iyo value-ga waa mar walba motivation-keena uu kor u siyaado. Sidoo kale waa inaan hoos u dhigno impulsiveness-ka iyo delay-ga. Oo mar walba impulsiveness iyo delay-ga aan hoos u dhigno waa mar walba oo motivation-keena uu kor u kaco. Saad meesha ku aragto impulsiveness-ka iyo delay-ga waxay indirect proportional leeyihiin motivation-ka. Marka qaabkee kor ugu qaadi karnaa waxaan idin siinayaa tusaalooyin yaryar ama habab yaryar oo expectancy-gaada kor ugu qaadi karto
value aad kor ugu qaadi karto, impulsiveness aad hoos ugu dhigi karto, sidoo kale delayga aad hoos ugu dhigi karto. Mid koowaad expectancy-gaada aad kor u qaadi karto ayaa waxay tahay shaqada lagaa rabo inaad jab ka dhigto, yacni wax yar yar aad ka dhigto. Taas waxay kaa saacidaysaa in markaad hal wax qabato inaad hammi ku lahaato, aad ku fikirto shaqadan waa ku guuleysan doontaa, way kuu fududa inaad ku fikirto. Marka shaqo walba aad qabanayso waa inaad ka dhigataa jab yar yar. Tusaale project yaa lagu soo diray, projectigaaga 10 qaybood camal u kala qayb. Tusaale ciwaanka inaad go'aansato waqti saacada in ma aragtay aad ciwaankaas chapterada la xiriira aad aqrido waqti gooniya in sidoo kale aad marka koowaad qabyadaada koowaad aad qorto ayadana waqti gooniya yacni marka saas u wado waxay kuu kalifmaysaa ma aragtay aad awoodeysaa inaad shaqadan ka filato wax wanaagsan oo aad ku fikirto inaad wada qaban karto. Midda labaad ayaa waxay tahay waa inaad kor u qaadaa qiimiga sidaad kor ugu qaadi kartaa horta meesha aad wax ku samaynayso, hawsha aad qabanayso, yacni waxyaabaha kaa saacidaya inaad iska qurxiso. Tusaale inaad wax aqriso ayaa tartaa miiskaad wax ku aqrisanaysid inaad diyaarsiso miiskan uu noqdo meel istareexa aad ku raaxaysan karto inaad aqriska ku guda jirto. Kursiga aad ku fadhiiso inaad kursi fiican yacni aad ka dhigato si kursigaas uu kaaga saacido inta aad wax aqrinaysid inaad nafis dareentid. Midda kale markaad rabto inaad shaqada qiimigeeda kor u qaado waa inaad naftaada u ballan qaado marka shaqadan dhamaystirto inaad abaalmarin naftaada sii doonto. Yacni dadka qaar waxa laga yaabaa inay abaalmarin, laakiin inaad naftaada abaalmariso waa wax wanaagsan. Waa inaad naftaada u ballan qaado marka shaqadan markaa wada dhamayso inaad abaalmarin naftaada sii doonto. Taas waxay kaa saaciday shaqada qiimigeeda inaad kor u qaado ama value-ga shaqada. Midda saddexaad ayaa waxa ay tahay inaad hoos u dhigto impulsiveness-ka ama waxyaabaha ku jeedinaya sidaad hoos ugu dhigi kartaa. Tusaale waqti horta cayiman inaad samaysato shaqadan, waqti aad bilaabayso inaad samaysato alaam samayso shaqadan maanta waqtigaas ayaan bilaaba. Waqtigaas markii la gaaro wax kasta waa inaad iska cancel kartaa, taleefanka waa inaad iska dami kartaa si uusan kuu jeedin. Waa in haddaad ka cabsayso guriga dadka jooga ama dadka meesha shaqadaada jooga inay ku jeediyaan, haddaad ka cabsanayso waraaq yar ku qoro, ha soo gelin shaqaha haya project-ka xalina irida ku dhaji. Qofkii markaas ma qolkaaga inuu soo galo waraaq soo arkaa wuu iska laabaa, dadka saas iskaga xalada. Taleefankaagana iska dami si aad u yareyso yacni impulsiveness-ka ama jeeditaanka. Waxaa jirto waxaan la yaqaan delayga sidee aad hoos ugu dhigi kartaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa project-gan in laga rabo bisha 30 oo waqti dheer u yahay. Sidaas darteed adiga waa inaad samaysato artificial deadline yacni waa inaad samaysato waxa la yiraahdo waqti kama dambaysa oo bug oo aad samaysato. Tusaale haddii shaqadan 30 laga rabay waa inaad naftaada ku xukunto shaqadan waa inaad qabato 14 bisha oo sidii aad u shaqayso 14 bisha ee deadline-ka ta ka hor waa inaad saas oo kale u shaqayso. Marka waqtiga aduu soo gaabso. Marka intaasi waa qaababka procrastination-ka laga hortago. Qaacidadana waxaan jeclaa inaad fahanteen, yacni qaacidadan inaad fahanteen xaqiiqada waxay kaa caawinaysaa in procrastination-ka aad ka gudubto. Marka ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.